بقر عثمان أو محمد بورمدو أو مدوين كي أقدم بيساي كوحيدنا مغالا دهر جيساب أيا ما أنت حرية دي سير لو سوعليي مروح لقوي دي سبب تحر جيسا وحا أوكو جوابي وحسي أصدك هالين كمان أن هالين قضية دايدون ماي خسينين وحسي أصدك نبت قليو أم بيهايد أستان تايدون وان نبت قليو waxaan jeclahay inaan ka hadlaano hadda tan xaaladan joogta iyo dalka iyo dalka inaa wax weeyaan nabad gelyo een wax weeyaan run ahaantii een intan doonayo inaan ku sheego inta weeye een nabad gelyaan doonayo waxaan jeclahay dalka iyo iyo deriska mid walba nabad gelyaan ugu baaqaya mar walba nabad gelyaan ku celinaya waxaan leeyahay umuraha een ka taagan tukaraqna waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhamaato waxaan jecelahay inaannu ka qaadano nabadgelyo ka howlgalo aniga qabashadaydi xarigeygiina waxaan ka soo qaadayaa uun een Nabi Yusuf alayhi salaam markii la xiray een wuxuu yiri een aabihi iyo een walaalihi markay u yimaadeen iyo labadiisi waalid waqad ahsana bi id akhrajani min asijni وجاءكم من البدو إذ نسغني الشيطان بيني وبين إخوتي وحيري إلهي وانو مهن غياء يقصو صاري حفسك إلهي وانو مهن غياء وإذا كان ميقا إذا كياني إيو باديها وحي مركي أنا قيل ولا الله الشيطان الشيطان بونس بي wixii naga dhaxdhacayna sheeydaan oo naga sameeyay oo arrinku wuxuu nisbeeyay sheeydaan buu nisbeeyay marka arrinkaasi arrinkayguna arrinka kama duwana wax aan hadda cid ku eedeynayo ama aan cid ka hadlayo ma maaha waxa weeyaan anigu waxa weeyaan maanta waxa dalkeena ka taagan arrimo nabadgelyo darro ama tabariga haato ee gobolka Sanaag ama haato Tukaraq markii horena waxaan u taagnaa nabadgelyo waxaan loo doortay aanu hadii aan laba leeyahay hadaan madax dhaqameednahay waa nabadgelyo labadabana waxaan jeclahay hadeerna inaan doorkeedii ka qaadano doorkii nabadaynta ka qaadano waana nagu waajib inaanu kala hadalno cid kastay khusayso Soomaaliland iyo Puntland baan kala hadlaynaa waxaanu ka shaqaynaynaa runtii aanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada gobolkayagi iyo dadkayagi ehelka ahaa ayaanu ka shaqaynaynaa inta aan ka hadli karaa un inta